إلهي بمحد أو لم يوصق ناطي وحمانت زوجة بجبوبي ترتنك هريال ككوبد عقتك وحاها هير ككوبات قبل كسناك يترتنك كوبد عقت هريال ككوحاها هير كلباد قبل كسناك ومد والبا أيك قريب جلين شديد كوحد يضو مد والبا وككوبنا لحي يقنطن عيارات ترتنك وحا وكقب سومي يا قبل هذا ضلك أردن قبل هذا دقم دور شوين كأيضا وحا هروس أردن ما ذي قبل كساحل يصال وقبل كيس الدحاد حتى وحو كسعو ذا قبل كأوضل إيا هرقيسة سيدو كلا وحا نقبان دونا سلا سنة كن قديهيس وقت دو وكبلا من دونا قبلي إيو تقدير أما برعو وسياسة حكومة دا مدحوين مصبيح عبدي إن كرلو قادو تيادا عيارها الدلكة waxa laga maal galiyay miisaaniyadda xukuumadda ee waa ah ashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan waa markii koobaad ee gobolladaas oo dhan laga qabto kooxaha heerka koobaad iyo heerka labaad oo mid waliba laba isarag yahay sanadkii hore tijaabe ahayd gobol walba waxa laga qabtay hal isarag oo kooxaha heerka koobaad oo kaliya waxa arintaas ay tahay mid aanay gaarin dalalka Afrika oo dhan todobada garoon ee aanu sheegayno dawladdu waxay dhigtay garoonka roog artificialka ah ee casriga ah oo laga maalgeliyay miisaaniyadda xukuumadda wax gacan ah oo aynu ka helay dunida international association iska ama federation iska caawiya ee FIFA ka mid tahay ee CAF ka mid tahay haba yaraatay ma jiro waxa mucjiso ah in todobada gobol ciyaarahooda loo tabinayo si live ah cid kasto oo tabinaysana aad baan uga mahadcelinaya waxa kale oo iyadu jirtaa in ay kooxaha ku guuleystay tartamadaas ay iman doonaan championka waxaan mahad ballaaran u celinayaa isla markaana bogaadinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliland oo hawsha fulinteeda qayb lixaad ka geystay isuduwayaasha gobolada oo iyaguna hagayay hawsha waxaan u mahad celinayaa badhaasabada gobolada oo gobolkan aan joogo anuga mahad celinayaa badhaasabka gobolka Sanaag iyo Maayarkaba oo iyaguna gacan weyn ka geystay gobolka Sanaag waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan oo iyaguna si live ugu biyay sagal jad baan u mahad celinayaa iyaguna nagala qayb qaatay xafladan xiritaanka caafimaadka oo ay wasaaradda caafimaadku qayb lixaad ka qaadatay ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo gabi ahaanba dalka garoomada ka socda aad u ilaaliyay arintani waxa ay qayb weyn ka qaadatay isdhexgalka dhalinyarada gobol walba wada deganaa oo aad arkaysaan in xisbiyadu baaqi ay ugu baaqayeen dadka badan ee aan ka qayb gelin ay yihiin baxdii ciyaaraha buuqii iyo qaskii ay xisbiyadu dadka ugu yeedhayeen runtii ciyaaruhu waa isdhexgal waa walaaltinimo waxa iyaduna mucjiso ah oo in aad loo xuso ay tahay ceelaf weyn oo ka qayb gashay tartankan horyaalka gobolka Sanaag oo iyaduna aad iyo aad kaalin fiican u soo gaadhay isla markaana ay muujinayso nabadda ceelaf weyn ciyaaruhu sida uga qayb qaateen inay kooxi maalin walba ka timaado oo ay halkan timaado oo ay ka ciyaarto inay ahayd arrin aad iyo aad u xiiso leh oo soo jiidanaysa cid kasta oo ogeyd dhibaatadii ceelaf weyn ka jirtay.